waxaan maanta ka hadlaynaa inta badan waxyaabo ay qasab tahay inaad ka ogaato ilmaha oohinta badan. Carruurta oohinta badan waxyaabo muhiim ah oo ay qasab tahay inaad ka ogaato ayaa maanta ka hadlaynaa. Waxaa ugu horeeya gaajada. Ilmuhu inta badan wuxuu ooyaa marka ay gaajoonayaan, gaar ahaan haddii cunuga uusan helin caano ku filan. Marka waxaa muhiim ah in aad hubiso in cunugaagu caano ku filan uu cabay in si uu uga badbaado gaajada. Qodobka labaadna inta badan ilmuhu wuxuu ooyintiisa la xiriirtaa xanuuno ayay la xiriirtaa. xanuunadaas marka cunugu xanuun dareemayo waa uu ooyaa. xanuunkaas wuxuu noqon karaa calool xanuun, wuxuu noqon karaa xanuun dheefshiidka la xiriira, xitaa wuxuu noqon karaa xanuunada dhagaha. Marka haddii aad aragto cunugaaga oo ooynaya marka laga soo tago caanaha ku filan inaysan haysan, waxaa qasaba inaad hubiso in caloosha ama dheefshiidka ama dhagaha xataa ay xanuunayaan. Qodobka saddexaad waa xafaayadda qoyan ama wasakhaysan ilmaha waxay ka dhigtaa mid aan raaxo dareemeynin, taasoo keenta in cunugu si joogto ah u ooyo. Marka ilmuhu haddii caano ku filan uu haysto, haddii uusan xanuuneynin caloosha ama dheefshiidka ama dhagaha haddii aysan xanuuneynin, waxa saddexaad oo samayn karto waa inaad hubiso in cunugaasi xafaayadiisu ay qoyan tahay ama wasakhaysan tahay. Markastoo ilmuhu ooyayo, waxaa muhiim ah inaad hubiso in xafaayadiisu ay nadiif tahay. Hurdada. Ilmuhu mararka qaar wuxuu ooyaa marka uu daalan yahay, laakiin uu saaxan kari waayo. Tusaale, cunuga wuu daalay laakiin hurdadii ayaa ka imaan laha, wuu ooynayaa. Waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay in kor loo qaado, in la lulo, in jawiga uu hadda ku jiro laga bedelo jawi degan la geliyo. Marka waxaa muhiim ah ilmaha waxyaabaha ay u ooynayaan waxaa ka mid ah in ay hurdi laayihiin. Haddii marka cunuga caanihii ka saxan yahay, xafaayadii nadiif u tahay, dhagax xanuun iyo calool xanuun iyo waxyaabahaas uusan qabin, hurdada ayaa ah qodobka afraad oo aad xoogga saarayso. Inaad cunuga jawiga u bedesho, inaad kor u qaado, inaad lusho, inaad jawi degan geliso. Qodobka kale waxaa ka mid ah kuleyl iyo qabow labadaba inuu ilmuhu dareemayo. Ilmuhu waxay aad ugu nugul yihiin isbedelada cimilada. Haddii cunugu marka cimiladu aad u kulul yihiin ama u qabow yihiin, cunugu wuu ooynayaa. Xaqiiji marka in cunuga dharka uu wato ay yihiin dhar raaxo leh oo cimilada markaa jira la jaan qaadi kara. Tusaale, haddii uu qabow jiro, in wax adag inuu wato. Haddii uu kuleyl jiro, wax khafiif ah inaad u xirto. Marka laga soo tago marka hurdada, xafaayadda, calool xanuunka, dhagax xanuunka iyo caanaha, marka laga soo tago qodobka kale ee aad fiirinayso waa dharka uu wato in uu ku habboon yahay cimilada markaas lagu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah calool fadhi ama wax loo yaqaano colic. Gaaska nooca ka mid ah ama caloosha cunuga inay xanuunaysa qeybaha hoose ee mindhicrada waliba. Runtii waa xanuun aad u daran oo hinta ilmahana aad ayay u badanaysaa. Marka ilmuhu in markaa xanuunada noocaasa inay jiraan waa inaad hubiso. Waxaa kaloo jira ilkaha waa qodobka kale oo aysan dadku inta badan dareensaneen. Marka ilmaha ay bilaabayaan inay u soo baxaan ilkaha, waxay dareemaan cuncun iyo xanuun. Tani waxay keeni kartaa marka in ilmuhu si joogto ah u ooyo. Isku day in aad siiso wax qabow oo cunuga u ruugo si uu u dareemo nasasho. Marka waxaa fiican haddii cunuga ilkaha ay u soo baxayaan, wuu ooynayaa sababtoo cuncun iyo xanuun baa meeshii ka bilaabanaya. Marka wax qabow ayaa la siiyaa cunuga marka ay ilkaha u soo baxayaan. Waxaa laga yaabaa arrintan inaadan hore u maqlin, laakiin waa muhiim. Waxaa kaloo jira sababaha ilmuhu u ooyaan waxaa ka mid ah in cunugu uu ciriiri dareemayo. Mararka qaar haddii dharka cunuga aad u geliso uu yahay mid jirkiisa cadaadinaya ama ciriiri uu ka dareemayo, waxaa wanaagsan ilmaha in aad ka bedesho dharka, in ilmaha loo geliyo dhar waasac ah. Marka haddii cunugu dhar ciriiri aad u geliso, wuu ooynayaa. Marka haddii dharka uu ciriiri yahay ama jirkiisu uu cadaadinayaan, ilmuhu wuxuu bilaabi doonaa inuu dareemayo raaxo darro. Tani waxay sababi kartaa marka oohin. Hubi marka dharka cunuga aad u gelinayso inuu yahay dhar aan ciriiri ahayn. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro.